السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإن سلامي ولا لهيق قالق أهمل كستو أجوكتين سوء لوادة ومركة لي فيديو كالو عصب مركة ورانكو صلينو نبقين صوبا عليه أفضل الصلاة والسلام اللهم صلي وصلي مبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سوء لوادة ولا لهيق قالق أه قصد أمان تنوضو وهوية صوماليات وصو تري قبر ليدا وطبان إيطدو بجرأة oo habeenkii isku kaado soo marka commentigaadan oo akhrinaya waxaan soo dalbatay in loogu soo duceeyo gabadheeda xaaladane waxa qabo dad badan gabadhan kaliyeed ma ahan ani markii aan arkay horta commentigeeda dib ayaan u dhigtay waxaan isdhahay hal maalin video ka soo sameey baaritaan waa ku sameeyay maxaa keeno waxyaabo badan aan keeno iyo siyaabaha loo daaweeyo maxaa yeelay gabadhu ma jidoba jir ay waa gabar guur waqtigii la guursan lahaa joogto mustaqbal diyaar u ah in ay ficil la jaan qaadan rabto waxaasna waxay ku noqon kartaa caqabad iyo dhib guurkeedii mustaqbalkeedana dhibaato ay u keeni kartaa marka waxaan rabaa adinka inaad tala siisiin wixii ugu roon tihiin iyo dad soo maray xaaladaas oo kale hadii aad taqaaniin iyo wixii iskaga daaweeyeen marka waxaa jira aqli ka maqan walaalka ku jira marka waxaa laga yaabaa video gabadhan walaashayn ah hadii aad daawatiin laga yaabo in xalkeeda adinka la idinka helo xalkeeda waxaa la kaga heli karaa dad soo maray iyo waxyaabo iskaga daaweeyeen qof yaqaan laga yaabo inuu comment ugu soo qoro waxaasi u roon isaas u roon aniga laftirkayga tala u soo wadaan u keenay insha Allah aan fici doonto insha Allah billahi kariim commentigaadan waan u akhrin doonaa marka hore una soo duceeyaa tala iyo ra'yi waxay aad siinaysiine soo siiya insha Allah haddana waxaanu akhrinayaa commentigeena waxay tiri assalaamu calaykum waan idin salaamay waxaan rabaa asxaabi inaad iigu soo duceysaan gabar yaro 17 jir ah maalintay dhalatay ilaa iyo haddeer habeen kasta kaadinayso oo si walbo la dhahay quraan la saaray xitaa waa la toobay oo kaadida daaweynaya asxaabey yarta habeenkii isku kaadiso subax walbo qabaysanayso markii salaada tukanayso qabowna ku galay inuu ilaahay caafiyo ilaahay ka qaado ilaahay raxmaanka ah ka joojiyo igu soo duceeya asxaabta ku xiran channelka canab insha Allah usoo duceeya gabadhaas yar inuu ilaahay ka qaado waxaa jirto inta ugu gudagalin ka hor aan horta waa soo dhageystay gabar kale inta jirto oo tir hal ii soo duceeya commentiga dib ayaan u dhiganayaa iyada marka idin sheego talada aan u wada kadib idin u akhrin doonaa marka yaa iga cararan hal isugu waxaan laga yaabaa sidoo kale in dad ilmahooda kaadiyaan oo kaadada ku weynaadeen in ayaga laftirkooda xalka aad soo siin doontiin ama talada aad soo siin doontiin ay anfacdo ani waxaan u soo qaataa waxay tahay dad iska daaweeyay haddii jiraan ama dad ay yaqaanaan ka daawobay oo ka caafimaaday laga yaab in ay xal siiyaan sidoo kale waxaa laga yaabaa dad ilaa hadirtaan xaaladaas ku jiro oo ayagana xal u baahan oo aamusan in ay ka faa'iidaystaan fiidiyogan ana horta marka hore waxaa ku fikirayay oo tala ahaan aan sii rabay oo markii aan google gareeyay oo yacni baartaan aan ku sameeyay sidii aniga aan ku fikirayay sax iigu soo baxda waxay tahay horta marka horeento sababo badan aad keeni karto inuu cunuga ama qofka habeenkii kaadiyo waxaa keeni karto horta marka horeento inuu iltihaab ka qabo meesha kaadida masaalikal booliyaal ahaa ama kaadi galeenka inuu iltihaab ka qabo iyo inay meesha kaadi galeenka sideedaba ay yar tahay oo kaadi badan aysan xamili karin dadka way kala xubno yar yihiin dadka dhan isku xubno ma ahan in ay yartahay laga yaabo meeshaas uu aysan qaadi karin ayaan cabitaanada qofka iska badiyo oo kale oo kaadi haystiis ay yartahay ama kaadi haystii ay infection qabto taasna horto ama xataa kiliyaha uu qofka ka jiran yahay ani waa soo dhageystay dhaqaatiirka hadlaysa soo dhageystay waxaan ugu talagalay inaan idin faa'iideeyo
marka sababo badan ka keen karto qofka inuu kaliya ka jiran yahay inuu kaad heyst infection ka qabo inuu kaliya infection ka qabo in ay kaad heysta yartahay waxyaabo badan horta keeni karo insha Allah ilaahayna kula garab galo ilaahayna ha caafiyo waxa kale inta oo keeni karo muxuu ahay inuu cunuga dadka way kala geysan yihiin dadka waxa laga yaabaa dadku yaani dad waxa jira adkaysi leh iyo dad uqdad badan oo walwal badan oo murug badan xataa waxaa jirto ilmaha horta habeenka la dilo markasta la dilo oo kaadada laga dilo ma ahan in laga dilo in waxaa fiican muxuu ahay la taliyo oo la celiyo oo la daaweeyo habeenkiina marka ay jiifanayaan matal cunuga wuxuu jiifanayaa cawada 3 saac oo kale cawada 3 saac marka uu jiifanayo waxaa la rabaa wax cabitaan in aan la siinin maalintii 12ka ama 11ka galabnimo wixii ka dambeeyay xataa 10 saac galabnimo xataa iska dhig inaa wax cabitaan la siin hadii cabitaan uu cabayeen wax yar oo dhun qoys ah in la siiyo maalinta kale wuxuu rabaa cab cunuga caanaha iyo biyaha iyo casiiraadka iska cabaan laakiin inta uu seexan ka hor 4 saacadood in aan biyo la siin ama 3 saacadood in aan biyo la siin ama wax cabitaan ay la siinin mushkushana uu galgalabaanta oo dhan taas waa tan aan ku fikiray markii aan soo dhageysteenay dhaqaatiirta naftirkooda ay ka hadleen inta uusan jiifan ka hor dhowr saacadood inuu biyo iyo wax cabitaan uusan cabin iyo in uu soo kaco habeenkii dhowr jeer xataa iyadoo kaadidu markaas aan haynin si korkiisa ula qabsado soo kicitaanka si korkiisa ula qabsado waxaa laga yaabaa cunuga intuu yaray xataa inaan la daryeeli jirin oo laga kici jirin habeenkii oo laiska dhaafi jiray oo laisdhihi jiray markuu weynaado ka go'i doonaa uu ku weynaaday markuu yaryahay uu iska kaadinayna ma is-ogo dabcan xaaladii ku weynaaday asagoon is-ogeyna qofkii ka socota marka waxaa fiican inuu qofka hadda qof walba mobile ayaa gacanta isku jiro in aad saacad ku buuxsatid talada aan siinayo xitaa inaad saacad ku buuxsatid habeenkii hurdo la'aan baa kugu dhacda haday rabto qof weyn oo maxaa yeelay ficid guursaday oo xaaladaas ku jirto dhib waaye laazimna waaye in ay muxuu ahay iyad isdaaweyso qofka inta aan dhaqtar xitaa la gaarin marka waxaa fiican habeenkii in aad 3 saacood ka bacdi ama 2 saacood ka bacdi xitaa aad soo kacdid musqusha aad gashid soo kacdid musqusha aad gashid ma ahan ilaa aad ka kaadinaysid in aad jiiftid marka adiga aad aragtid inay kaadin markay ku qabato aad ka kacaysid saacad hadan aad dheereystid 4 saac ka bacdi aad ka soo kacdid marka dambe 5 saac ka bacdi aad soo kacdid inta korkaaga uu kala qaybsanaayo in aad ka kacdid markay hurdi ku qabato tababar inaad korkaaga u samaysid waay midda koobaad in cabitaanka la joojiyo iyo tan labaad in uu qofka ka soo kaco iyadoon kaadiheyn xataa korkii aa la qabsanaya taas oo isla fahmna umaleynaa inuu ka kaco qofka daruuri waay xataa iyadoo kaadi aan haynin si korkii uu u barto ka kac kaadiya ku hayso waa fahamteen habeenka 3 mar 4 mar qofka inuu ka soo kaco in cabitaanka la yareeyo cabitaanka in la yareeyo ilmaha habeenkii la dhahay shaahiga cadeyska lagu dirqinayo la dhahayo iicab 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 kaadi lay ku dhibaysaa cunugii firaashka kaaga kaadinaa sariirii uu ka dulelnaa uu ku weynaanaa wax ay keenaysa malaha waxaa fiican haddii cunugaaga caana aad siinaysid ama waxa isleeda kugu koraa inta uusan jiifan jiifkiisa 2 saacood 3 saacood ay ka dhiman tahay si waa ilmaha aan kaadinayn habeenkii waxaa kale intuu keeni karto ilmaha waalidkood kala tageen ilmahan way kala adkaysi badan sa idin sheegay ilmo waxaa jira uqdad badan oo muruga badan oo ama eedo loo geeyo oo la dilo oo la rafaadiyo oo la handado oo mar walbana la dilo marka ay kaadiyaan oo la sii gugubaayo cabsida badan way keentaa inuu cunuga habeenkii kaadiyo cabsida badan waa soo dhageystay aniga dhaqtar ayaan ka soo dhageystay oo ku takhasusay wuxuu yiri cabsida badan ilmaha qaarkood xitaa waa aragteen markii wax leeyaan oo u loo soo qaato ayagoon weli la taabanna isku kaadiyaan marka cabsida badan ilmaha waxay ka keentaa kaadida cunuga hadii mar walba la dilo oo loo arxameynin oo wax yar haddii uu haleeyo la dilo habeenka uu kaadinaa xataa cunug asagoo taagan uu kaadinaa haddii u loo soo qaato uu kaadinaa ilmahani way kala shaqsiyad adag yihiin ilmo waxaa jira shaqsiyadooda daciif ah oo maskiin ah oo wax walbana dhibsanaayo kaasoo kalantan hooyadiis aabbiis haday kala tagaan way ugu sii daran tahay meelna iskama bixi karo marka ilaahay ka cabsada ilmaha u raxmada dadka iska oo muxuu ahaay dhahay aan ninka waxba ima taraayo waa isfaham weyn iyo ma jecel iyo ilmihiin inaa u naxdiina ka fiican intii birnaa kale inta loo geeyi lahay oo madaxa laga tumi lahay oo mustaqbalkooda dib loo dhigi lahay
oo dhibaatooyin fara badan loo keen lahay. Marka dhaqtarku wuxuu dhahay badanaa waxa u badan ilmaha waalidkood kala tageen uqdada hayso, haddana loo geeyo dad aan ka naxaynin. Ilmaha markasta la dilo, ilmaha markasta la handado, ilmaha shaqsiyadooda daciif laga dhigay oo wax matarayaal laga dhigay oo la dareensiiyey in aysan waxba ahayn, waxba isku taraynin, doqon yahay qofkaas hadduu kaadidi kalma kala jeclo. Almuhim, haddii gabadhaan oo hadda isoo sheegtay xaaladeeda la dhibi jiray oo la handadi jiray, kadib waxaa fiican hadda kadib garab la siiyo, talo la siiyo, laga soo kiciyo, niyada loo dhiso, lana baaro haddii ay infection-ka qabto kiliyaha, haddii infection-ka qabto wuxuu ahay kaadi haysta ama kaadi haysteed ay yartahay. Intaan dhaqtarka la gaarina, waxaa jirto qofka inuu gurigiis isku daaweeyo oo habeenkii gabadha biyaha laga yareeyo oo lagu dadaalo oo garab la siiyo. Waxaa kaloo keeni karto ilmaha dadka agtooda lagu caynaayo oo la dhahayo, xataa dadka loo sheegayo sirtooda oo la dhahayo habeenkii kaadisaa. Waxaa lahay dhaqtarku wuxuu dhahay mamnuuc in laga sheego, ma fiicno, wuu kasii daraa cunuga. Markii laga sheegin sirteeda, ha loo qariyo, garabna ha la siiyo in waxaan dhibkan ay ku jirtane wax yar uu yahay, inuu dhamaanayo ay ka bixi doonto la dareensiiyo. Iyada xitaa qofku way dadaalay. Almuhim, aniga intaas ayaa kugu talagalay maanta, ama aan soo diyaariyey si gabadhaas yarta ah mustaqbalkeeda loo badbaadiyo. Marka horenta niyada ha loo dhiso gabadha, niyadan ha loo dhiso, garabna ha la siiyo, Ilaahayna ha ka qaado insha Allah. Gabadha marka kaleento oo tiri duca u baahanahay oo ducada soo dalbata, waxay tiri Sumaya Muuse ayaa lahaa. Sumaya Muuse waxay leedahay asalaamu calaykum abaayo canab dar alle ku jeclahay, waa an xitaa ku jeclahay, kulligii baan jeclahay, maasha Allah tabarakallah, jazakumul alif khair ayaan idin leeyahay. Adiga iyo waana ku duceeyaa khair Allah kusii xabiibat, shukran. Waana ku duceeyaa abaayo, adiga iyo dhammaan ummadda Islaamka abaayo isoo duceeyaa. Jaamacad ayaan dhigtaa, waana fahanka igu adag abaayo in Alle ii fududeeyo, isoo duceeyaa ayay tiri. Ana horta laftakay qof jaamacad dhigato wax ma dhaami, sababto ah waxay tahay qisooyin fara badanaa xifdiya maalintii. Markii aan badsado in aan kansa aan u hayo maanta oo dhan, aan wax fiirsanayo adoodi xafadka igu yar, TikTok iyo meelahaas hadaan galgalo, YouTube aan galo, muxuu ahay waxyaabaa la iisoo diraa, waxyaabaa aan akrinaa. Akhriska wax ma iga dhibaayo, laakiin daawashada badan siiba reeraha TikTok haddii aad tahay iska dhaaf. Maskaxdaada maanta oo dhan aan mararka qaarkood saan wax u fiirsanayo, qisina ugu talagal in aan xafido, inaan xafidi waayo aan iskaga tagaa, wax dhan waa iska deeyaa. Marka yaan isdiin gabadha xijaab oo TikTok fiirsanaysana, maxay tahay TikTok waxyaaba badan oo khayr ku jira ayaa ka buuxo, niki iyo balaayo lagama fiirsado. Marka waa fiirsadaa, waa galaa. Marka qofka markuu galna maba ka dhexbixi karo. Marka aniga taladan ku siinaa walaashay Sumaya ayaa waxay tahay TikTok hadda qof isagiir iyo kabiir waa la galaa TikTok, inaa iska yeereysid kow, inaa maskaxda dajisid, oo xataa haddii ay hurdo ku haynin oo xir madaxa dhulka dhigatid, xataa 20 daqiiqo Allah ka dhigo, kadibna akhriskii iyo qoraalkii aad bilowdid jawaalkaas, mobeelkaas ka dheerow. Haddii aad rabtid inaad xifidid, kan ka dheerow insha Allah. Ilaahayna muxuu ahay ha kuu fududeeyo jaamacadaada, shahaadadaada markaa soo qaatid, nasoo tusi, naga soo farxi insha Allah. Ilaahayna ha kuu fududeeyo daawashada badan, social media ha yarey haddii aad rabtid inaad wax xifidid. Ani taladeeda waa taas, Ilaahayna kuu fududeeyo qaaliyey. Waanu ku salaamay intaa fiidiyoga mid lamid ku kulmaynane. Intaan iga tegin ka hor, subscribe isaara fiidiyoga, like isaara, asxaabtiin u share gareeya. Intaa fiidiyoga mid lamid ku kulmayna, waxaan kaga tagayaa saligi nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaraka calaa sayidina Muxamed sallallahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta.